degmada ciil afween oo kamid gobolka sanaag ayaa waxa soo gaaray dhamaanba ergooyinkii kala duwanaa ee isaga yimi gobolada iyo degmooyinka dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxa soo gaaray degmada ciil afween waftigii uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waftigan ergooyinka ah ee iyagu ka yimi gobolada dalka ayaa dhammaantoodba waxay u soo xarkaxidheen deminta iyo baqtiinta dhibaatooyinka colaadeed ee ka taagan deegaanka ciil afween. Madaxweyne ku-xigeenku markii uu soo gaaray deegaanka ciil afween waxa uu kulan la qaatay ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobolada dalka ee iyagu u socday inay u guntadaan nabadaynta, walaalaynta dadka walaalaha ah ee dhibta iyo mashaqadu ku dhex martay deegaano ka mid ah gobolkan Sanaag. Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreyn ergooyinkaasi hadallo duco dardaaran iyo isbarashaaba u soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladii wasiirada. Aayadu dambe baan akhriyay waa aayadihii Ilaahay subxaana wa taala kusoo dejiyey ummadda Nabi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa taala ka codsaday markii hore uu sheegay in qalbigooda waxa ku jira loo qabanayo maalinta qiyaamah dambina ay tahay culays kastee leedahay. إلهي بري سبحانه وتعالى أنا ويني ويدي إلهي بركاته سبحانه وتعالى كلمة مركي لهذين أي إلهي سبحانه وتعالى أسود تشيوري وأنت خد أفيا مركات دبادنا مكان علماء دي أنا صامر نه دبادنا إنه قابا إنه سجود سيدا إنه يسجود يمنا إنه يشاء سيدا إنه أرنت أوفلا إنه إياه لنعيد دي هوشودا إنه هل كان يسجود سعني وأنسلان هاي لا يعاوى هل كان كسر لمانا يان أي كل كان يمكعها madaxweena ku xigeenkuna inuu salaamo dabadeedna aynu fadhiisanno sidii aynu hawlaheenna u geli lahayn. Madaxweena ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ergooyinkaasi waxa uu soo jeediyey hadal kooban oo ku saabsanaa ujeedada socdaalkooda. Sidaa wasiirku sheegay waxaynu kulli meesha u nimidna hawl aad iyo aad meesha odag oo muddo socotay oo kulley bar iyo inagoo calaamad foorxun qarankeena ku ah oo maanta dhammaanteen intayna halkan timiday iyo intay naga dambaysaba runtii iyo inta kale ina dhegaysanaysaaba ay gurmad aan ka wada galayno sidii hawsha dadka walaalaha ah ee shaytaanku dhex shaqeeyey aynu u soo afjar lahayn oo runtii dhowr jeer soo murkacatay oo hadana waxaad noqota waxaad leedahay qadar Allah wa ma sha'a fa'ala wa yana wixii dhacay wuxuu dhacay in xaqiiqna ma taala diinta islaamka wixii dhacay Ilaahay ba qadaray laakiin sayna mar walba hadana aan ka dadaalno sidii waxaasi u sii socon lahayno maslaxad diina taanu ka talino sulh ay galno inuu wada nimada kulli geesta kale waxa madaxweynaha ku xigeenka uu kula kulmay isla magaalada ciil afween culimo oo diinka ugu magacay iyo faca weyn Soomaaliland oo madashaasi iyaguna u yimi in ay ka qayb qaataan oo kaalin weyn ay ka qaataan baqtiinta iyo deminta colaadaha dadka walaalaha ah ee deegaankaasi ciil afween iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waftigan kala duwan ee dhammaantoodba iyagu u yimi arrintaasi colaadeed ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay gudagalaan hawshoodii iyo shaqadii nabadaynta ahayd deegaankan ciil afween oo dhowrkii sano ee u dambeysay ay dhibaatada colaadeed ka taagnayd waxa ku guntaday oo amniga, nabadda iyo kala badbaadinta dadkaasi walaalaha ah ku guntaday ciidamada kala duwan ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland oo isugu jira ciidamada qaranka, ciidamada booliiska iyo dhammaanba inta qalabka u sida qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland oo u heelan hal iyo habeenba inay ku sugnaadaan goob kasta oo ay filayaan inay dhibaato ka dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha dhibaatadu dhex martay ayaa la filayaa oo la rajaynayaa in Ilaahay ku astiro dhammaanba ergooyinka kala duwan ee madashan u yimi in ay baqtiyaan ee isugu jira garaadada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo inta ku abtirsata guud ahaanba qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay hormuud u yihiin culimo oo diinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Mayda, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, ciil afween.